برنامجكينا أرمها برشادة أيان وحن عاونا كويغينا بل تاريخ دي بودري يفنكا عصريغا فكركا يدقنكا برشوينكو ماها وحا إركاكا سو داتا أما دولكاكا سو فورا إيوا سلسلاد أي قنتين وليبا متكالا حيساتو مرحلة والبا أو نولوليد وحا ساميا متكهو الرئيسي حالكا يدونا سي ساميسو تنحيكتا هادابا دمغات كي سو دوني يدي إيو بلوغي أفرتينو يدي قرنيجي تغي جايغا سومالي دا وحا كابور مي حالات كعصوب فنكا إي حالابورك سومالي دا تاسو نقطي إلا مانتنا ميد آد وحيسو إي تاغير يال بضن حالة داسي واحيساها عصب أي عسرقة أي موزيقة لوتمو داد بضن بايلتهاي موزيقة إي فنكا لحريرا إنو لغانكا سومالي دا كويحي سو قلوتي لكن ماها ee qalabkaasi iyo adeegsigiisu siyaalo kala duwan ayuu waligii dhaqanka u soo jiray ay ka mid yihiin durbaanka iyo haanta oo munaasabado faneed loo adeegsan jiray taas waxaa dheer jiibta jaanta iyo sacabka lagu qurxiyo dhammaan ciyaaraha dhaqameedka taas oo iyaduba ah muusig dabiici ah noocyada maansada oo dhan mid walba sida loogu luqeeyaa iyaduna wax kale maahe waa muusig halkaas ayuu fanka casriga aynu maanta naqaanaa ka soo baxay marka laga reebo qadar saameyn ah oo muusiga iyo masraxa ruwaayadu ka soo galay dhanka suudaan iyo yeman halabuurka suugaaneed ee casriyeynta fanka loo adeegsadaa waa dhalad si walba ugu abtirsada fanka iyo waayaha soo jireenka ah ee Soomaalida wuxuuna ka beermay iniin asal ah oo ku aasnaa dareenka bulshada dhinaca kasta aynu ka eegno waxaynu arkaynaa run ahaantii arintu inay sidaa tahay waxaanse inoo soo qaadanayaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee fanka casriga dhaliyay cilmi boodari soddonaadkii qarnigii tagay waxaa magaalada Barbara aan ka noqday nin Barbara oo miyiga kurnimo kaga yimid ninkaasi waxaa goor aroor ah ku dhacay jacayl xad lahayn oo uu qaaday gabadh ay isku magaalo ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Hodan Cabdulle Walanwaal waa cilmi Ismaaciil Liibaan oo lagu naanaysi jiray Boodari dadka oo dhan jacayl wuu ku dhacaa waxaase ninkaas u gooni ah dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inuu jacaylkiisu ahaa mid ka sarreeya heerka caadiga ah inuu arrintaas darteed noloshii kale oo dhan wadi kari waayey farahana ka qaaday inuu ahaa afmaal tantiisa iyo dareenkiisaba gabay ku sheegi kara isla markaas gabaygu ahaa wax aad loo qiimeeyo iyo inuu jacaylkiisa u soo bandhigay si cusub oo lala wada yaabay taasi Boodari waxay u soo jeeday inay dad badan ku jeclaadaan dad kalena ku nacaan dadka ku jeclaaday waxay u badnaayeen reer magaalka iyo dhalinyarada kuwa ku nacayna sida la garan karo waa dadkii dhaqan raaca ahaa eega raganimada u yaqaanay adkaysiga iyo yasida nugeylka ugu dambeyn markii cilmi Boodari jacaylkiisii u geeriyooday isaga oo ka tagay gabay iyo sheeko dheer oo xanuun badan wuxuu noqday shaqsi aan qof maqlay ismaweysiin karin haddaba maansada iyo xaaladii nololeed ee Boodari waxay saldhig u noqdeen fanka casriga ah waxaana dhimashadiisii kadib tusaale iyo dhiirasho ka dhigtay fanaaniinta iyo dad kale oo fara badan marxaladii koowaad ee fanka noocan ah
waxa lagu bilaabay meerisyo gabay oo la sawra ah kuwaasi laakiin laguna qaaday luuq ka duwan tii gabayga koox galo wada fadhida ayaa si subcisa u wareejin jiray oo qofba markiisa qaadi jiray bayd tirayr kuwaasoo mid waliba uu isagu samaystay waxaa ka mid ah afartan meeris oo aan idii soo qaadi doono jawharad aan shalay arko aqal ka soo jeeday jeedaaladan eeg is-idhi soo uma jabi gaadhin muxubada tallaabada markay midigta qaadayso ma malaa'ig baa ruuxu waa muunad gooni ahe saamaynta uu boodhari arrintan ku yeeshay waa mid u muuqanaysa qof kasta oo u wada fiirsada gabayadiisa iyo heesfaneedda sida furan ee xorta ah uu ninkaasu dareenkiisa u cabiray ma ay noqon oo keliya mid fanka loo adeegsado ee waxay kale u noqotay si uu qof walba oo caashaqa xanuujiya naftiisa ugu baroordiiqo isku ekaanta maansada cilmi boodhari iyo fanka cusubi tix walba waa laga heli karaa balse aynu isbarbar dhigno islana aragno dhowr tusaale caashiqa haween waa horaa caadil soo rogaye sayidkii carshiga fuulay iyo caliba soo gaadhiye waxaa qaarba cayn looga dhigay hays cajabiyaane soomaalida soomaalida caado xuneh iguma caydeene hilaacbaa berbere iiga baxay hodan agteediiye hurdadana habeenkii malado haddiyo waagiiye sidii horrimaad baa qalbigu ii hanqanayaaye bal haddana aan eegno boodhari mar kale siduu u cabirayo jacaylkiisa sidii qaalin dhugtoobayoo geeli wada dhaafay dhallinyaro ma raacee kalaan dhaxanta meeraaye gadiidkii aan toosaba adaan kuu guntanayaaye sidii aad gidaar tahay maxaa kaa i garab taagay boodhari oo weli sii socda tusaalaynayana caashiqiisa iyo hodimaadka uu qabo hodan ayuu wuxuu ku cabirayaa cududuhu ma naaxaan ninkay talo ku ciirtaaye casharkay wadaaddadu qoreen cudurkan goyn waaye cilmi iyo dawaba doontay oo waaye cilinkiiye ciyaarta dhaantada haddii boodhari lagaga dayday sida ujeeddada fanka loo adeegsado iyo ku dhiirashada soo shaacbixinta dareenka nafsadeed maansada muusiga la saaray badankeeda waa laga leexiyey miisaankii gabayga waxaana la doortay habdhac ciyaarta dhaantada ah heesaha maantada loo yaqaano qaraami intooda badani midhaha laga qaadaa waxay la miisaan yihiin kuwa ciyaartaas meeriska dhaantadu wuu ka gaaban yahay ka gabayga wuxuuse la wadaagaa inay qaafiyaddu laba jeer gelayso isaga oo haddana sida ka gabayga laba qaar lahayn ee mid keliya ah taasina waa dabci yaab leh heesaha qaraamiga ah ee habdhaca dhaantada ku dhisan waxaa loo yaqaanaa heelo magacaas oo laga keenay jiibta isla ciyaartaas ee caanka luuqda heeladu waxay ku jaan go'an tahay sidan oo kale Hellooy, hellelooy, hellooy, hellelooy, hellooy, hellooy, hellooy. Dhaqanka guud labadaas arrimood ee aynu soo xusnay boodhari iyo dhaantada ka sakow heesta iyo ruwaayadda casriga ahi waxaynu arkaynaa in ay si toos ah ugu soo baxayaan dhaqanka iyo caadooyinka soo jiraanka ah waxaa ka mid ah sida ay halabuurkaasi ugu badan yihiin qiso ku saabsan laba isjecel oo laysu diiday nin sabool ah oo gabadh u jecel yahay halisteeda yarad badan lagu xiray waa maxay haddaba qaraami heesaha maanta loo yaqaano qaraami run ahaantii haddii aynu eegno habdhaca murtida loo adeegsaday waxaynu arkaynaa inay lahaayeen noocyo kala duwan ayse sidii aynu xusnay ugu badan tahay tan dhaantadu qaraam waa eray carabi ah oo micnihiisu yahay jacayl magacaas marka xarafka igadaal laga raaciyo wuxuu noqonayaa
wax jacayl ku abtirsada. Markaas heesaha qaraamigu waxaa laga wadaa jacayl ah. Taasi waxay keenay iyada oo ay dadka magaalooyinka waagaas dhaqan wadaaga lahaayeen, gaar ahaan Yemen iyo Suudaan. Cilmi boodari Qudhiisa ayaa ereygaas jacayl u adeegsaday markii uu lahaa haddii ili wax qabanayso oo lagu qaboobaayo, ama qurux la daawado kol uun aadmi ku qancaayo, aniguba qatraan soo arkiyo qaararkii hodane, ha yeeshee qaraan baa igu galay naftaydiiye. Waxaa kale oo jira magac heesaha xilligaas qaarkood loo yaqaanay, kaasoo ah balwo. Balwada macnaheedu wuxuu la asal noqon karaa balwad, oo ah wax lagu balwoobo ama balaayo. Sida uu qofku balwada ugu xidhmo, uguna raaxaysto, haddana u eedo, si la mid ah ayaa fanka iyo muusiga bilowgii loo arkayay waxaa lagu baloobay ereyga balwo. Wuxuu kale oo uu noqday magaca jacaylka Qudhiisa loo bixiyey, taas oo halabuur badan ka muuqda, sida tusaale ahaan tan: balwadaad igu beertay berigii, boggaygay ku taal sidii boog. Haddaba qaraamigu muxuu ku hadlayaa? Fanka cusubi wuxuu noqday fursad loo helay in lagu muujiyo jacaylka oo awal abuursanaa. Ninka uu caashiq jibaha u dhigo oo uu sidii raaga ugaas qarnigiiba mar soo baxo mooye, inta la og yahay ma jirin qof si fudud ugu dhiiran jiray sheegashada iyo kamaansoodkiisaba. Waa xaalad cusub oo uu boodhari dabarka ka jaray. Taas waxaa xoojiyey oo xiise dheeraad ah siiyey gabayga oo gudan kari waayey hawshii dareenka shaqsiga lagu cabirayey. Gabaygu, inkasta oo uu ahaan jiray halabuur ugu xooggan, waxaa loo ogaa shaqo, wuxuuna ku sifaysnaa adadkaysi, dagaal, faan, digasho iyo wax kasta oo dhagar ah, ama dhanka kale garnaqsi, tolbixin, nabadayn, haasaawe iyo wixii la mid ah. Ma jirin gabayaa magac iyo maamuus ku heli lahaa haddii uu maansidiisa ku mashquuliyo sheeg-sheegista jacaylkiisa ama sifaynta quruxda gabadh uu jeclaa. Waxaa lagu tilmaami lahaa liite xilkiis gabe. Arrintaasi waxay shiiqiyeen oo qiimo tireen dareenkii qofka u goonida ahayd. Markaas heesfaneeddu waxay buuxisay kaalin bannaan, waxayna noqotay halabuur fudud, isla markaana aan dan kale laga lahayn cid kalena loo adeegsan, caqliguna aan ku fadhiyin ee dareenka ka imanaya. Fanka cusubi wuxuu meesha ka saaray in la ceebaysto muujinta nugeylka nafsadeed, taas oo lagu tarjumayo calaacal, baryootan, eed sheegasho iyo waxyaalaha la midka ah ee ninka geeljiraha ihi u arkayay jileec iyo duqonnimo. Dhanka kale, fanka cusubi wuxuu abuuray in la curiyo lana adeegsado erayo kooban oo leh murti aad u culus iyo qaafiyad iyo miisaan, iyadoo aan haddana maansooyahan lahayn. Mana jiro qof aan heli karin meris laba ama saddex nuxur badan oo qalbigiisa meesha ka dilaacaya isaga oo aan ka lahayn ujeedo tixeed maansataxan. Si xoogga iyo xanuunka caashaqa la qabo loo qeexo, khayaaliga waxaa la gaarsiiyey in la sawiro qof jacayl u dhintay oo kii uu dartii u dhintay kaga eed sheeganaya inuusan meydkiisa soo booqan ama uu soo baroor diiqin. Qof dhintay maxaa ka galay kii dilay inuu u soo tacsiyeeyo? Marka koowaad, dhimasho run ah looma jeedo, ee waxaa laga sarbeebayaa caashaqa guul daraystay. Marka labaad, waxaa ku jira ujeedo ah noloshayda iska daaye, xataa dhimashadayda aad sababtay, jacaylkaaga waan u baahanahay. Marka saddexaad, waxaa ku sii jirta haddii aan jacaylkaaga u dhintay kama aan quusan, ee waan kaa dhul sugayaa.
oo hadii aan ifka kugu waayo aakhira ayaan rajo u riixaya. Hadaba u fiirso, aniga aakhiraan u dhoofahay dhex yareey qabrigayga soo dhugo. Qofka la jecel yahay aanse isagu jacaylka gelin waa la guhaamay oo lagu habaaray inuu Ilaahay ku rido jacayl halis ah oo la mid ah ka isaga loo qabo. Dabadeed uu ku khasbanaado inuu kii isaga jeclaa caafimaad u soo doonto bal arag hadalkan yar. Dhawaaqaygu dhaawac kugu noqoyo aniga oon ku dhaftarin laguma dhayo. Cishqiga iribaday ku soo rido ku raray sidii reero geediya. Iskaa siiyey oo si kula noqotee waan kuu samrayaa nafsiga sido. Run ahaantii hadalka noocan ah ee aynu ilaa maanta hees faneedka ku dhex aragnaa habaar ma aha, ee waa ducaysi iyo allabari. Macnuhu yahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad sida aan kuu jeclahay si la-eg ii jeclaatid, igana fursan weydid oo aan anigu noqdo qofka keliya ee ku daaweyn kara. Inta la og yahay hal abuurka Soomaalida, markii u horreysay heesaha qaraamiga ayay la bilaabatay in jacaylka la falsafadeeyo oo waxa uu yahay baaritaan lagu sameeyo. Sifooyinka iyo magacyo badan baa la siiyey ay ka mid yihiin cudur, boog, nabar, hawo, waali, sixir, doog, nafsi, boholyow, hilow, dhaawac, balwo, dabayl. Waxaa la isla qiray inuu hoog oo dhan sabab u noqon karo, sida uu liibaan oo dhan sabab ugu noqon karo. Falsafaynta iyo barashada jacaylku waxay gaadhay in la qeexo inta uu nooc ee uu u kala baxo, waxaana lagu sheegay ilaa 7 qaybood. Aashiqu waa 7 haddii la tirshee midaan tegin taabka la ii geli. Waxaa kale oo laysku hawlay in la baaro sida uu jacaylku ku yimaado, waxaana la qiray inuu ka dhasho muuqa iyo hadalka ugu horreeya ee lagala kulmo qofka la jeclaanayo. Natiijaduna waxay noqotay waxaa la weheshiday oo carabka lagu celceliyey erayo ay ka buuxaan atow, baryootan, eed sheegasho iyo wixii la mid ah. Waxaad arkaysaa iyada oo lagu raaxaysanayo sheegashada kelinimo, hurdo la'aan, dhaawac, xanuun, oohin iyo xataa dhimasho. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo xaaladdaas dhaliilay ayaa dhowaan laga sheegay haddii heesihii iyo riwaayadihii qarnigii tegay dib loo eego, waxaa la moodaa inaynu jacaylka u baaba'nay. Runtuse waa arrintu aynu soo sheegnay ee ah inay bulshadu heshay fursad faneed iyo si cusub oo ay dareenkeeda ku sheegto. Siiba dhallinyarada, taasoo ah wax loo baahnaa nafahan iyo dhaqan ahaanba. Ku dayashada cilmi boodhari ka sokow sababta ay maansada jacaylka ahi ugu badan tahay calaacal iyo cabasho waxay tahay dadka jacaylkooda ku guulaystaa waxba ma alifaan, sidaas darteed codkooda lama maqlo. Waase dadka uu jacaylku xanuuniyey kuwa qayladooda iyo baroortooda la maqlaa. Garan maayo sababta ay dadka caashiqu ku liibaanay taasi ugu soo burqan weyday. Suugaanta qaraamiga yaa curiyey. Heesaha qaraamiga ciddii tirisay lama wada yaqaan, waayo waxay ahaayeen meelisyo tiro yar oo ay dabayshu si degdeg ah meel walba u duuliso, lagana maarmay in qofkii sameeyey la ogaado. Waxaase jira qaar ka baxay munaasabado caan ah, taas oo keentay inaan la ilaawin. Waxaa ka mid ah kuwa laga hayo Ismaaciil Cagaf oo ku caan baxay jacayl ribaday oo uu u qabay gabadh reer Hargeysa ah.
sida la sheegay wuxuu wadi jiray agaf agaf taasoo ay naanaystu ka raacday isaga oo tog dheer shaqo ku jooga ayaa loo sheegay gabadhii uu jeclaa in la siiyay nin lacag leh oo dhulka carabta ka soo degay kaasoo dhowaan loo dhoofin doono markii uu warkaas maqlay hargeysa ayuu cararay markiiba magaaladu soo galay wuxuuna arkay dayuuradii gabadha lagu qaadayay oo cirka sii galaysa halkaas ayuu ka sameeyay beydadkan aadka caanka u noqday isagoo eedda saaraya sida dhaqsaha badan ee ay dayuuradaasi u duushay bilaa la raraa baabuurta oo bariidada waad ka bogaatay biligtaa qurabaa balaayo ah hadalkaas haddii aynu dhuuxno waxaa inooga dhadhamaya tixdii calaacalka ahayd ee uu boodhari nasiib xumadiisa ku hiifay mar uu dayacay fursaddii uu hodan kula kulmi lahaa taas oo ay ka mid ahaayeen harka galay hurdadu way xuntee hohay maxay siixshay bal inaan habaar qabo maxaa hodan iweydaarshay hoygii ay joogtiyo maxaa helinka ii diiday sida la sheegay beri dambe ayuu nin ay ismaaciil cagaf saaxiib ahaayeen gabadhii oo reer leh la kulmay waxayna weydiisay saaxiibkaa heesihii caashaq ahaa ee uu tirin jiray ma iska daayay ismaaciil markii hadalkaasi soo gaadhay wuu damqaday waxaana ku soo kacdoontay doogtii jacaylka wuxuuna ugu cabaaday sidan adoo gaban iyo adoo guri liyo gabowgaagu waa ii gudboon yihiin gunaaned gunaaned intaasoo dhan kadib meereysada soo socda ee aan soo xulay waa gabayadii cilmi boodhari caashaqa haween horaa caadil soo rogaya sayidkii carshiga fuulayo caliba soo gaadhiya caruurtay sideen meesha iyo ciise nebigiiye cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxida ahee waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyaane soomaalida caado xune iguma caydeene sida weelka caanaha haddii laabta loo culaayo bal aan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafaaya inaan cadaydo mooye waxaan calaasho lay diidye caqliga yaa ka bi'intuu ilaah ku cirdaayeeye cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobaayey mugga inaan cadaadaan ka baqi canab daraaddeede cududuhu ma naaxaa ninkay talo ku ciirtaaye casharkay wadaadadu qoreen cudurkan goyn waaye cilmi iyo dawaba doontay oo waaye cilinkiiye jeeraan si canabay ku helay caafimaad dhimaye inaan caad noqdaa ka roon caawo saanahaye ilayn caashiqa lama maydhi karo kugu ciroob loobay hilaac baa barbare iiga baxay hodan agteediiye hurdadana habeenkii ma lado had iyo waagiiye sida horrimaad baa qalbigu ii hanqanayaaye waa lay hor joogaa sidii horudhacii geela inaan haybsigeedii dhigay hadday hodan imoodayso gabadh kale oon haasaawiyaa way iga haniyaade hadday ila wax qabanayso oo lagu qaboobaayo ama qurux la daawado kor uun aadmi ku qancaayo aniguba qatraan soo arkiyo qaararkii hodane wax badan baan qumaati u hubsaday qalanjo naagoode ha yeeshee qaraan baa igu galay qalay naftaydiiya idinkuna halkii qoomanayd baad iqabateene qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene bal qiyaasa waa tan qandhaday qamaray awgiine qarqarada jirkaygiyo gacmuhu way qarqarayaane qusulkaa yare waa waxaad nagu qaldaysaane inaan eebbahay idin qatarin qariya laabtiina iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaaye wixii kaa adkaadaaba waa aakhiroo kale waa laygu eemray cishqiga inaan ku ooyaaye ha uunsan aakhiro waxaad u urursataa yaalle hurdo waan ka caagoo habeenkii ma seexdee sidii aan hadraayo aduun bay horjoogee sheekooyinka cilmi boodhari iyo fanka casrigaba halkan kuma soo koobi karno hase yeeshee maanta intaa ayaannu ku soo gabagabaynaynaa
وحاد نقدر جيسن يسينو دي سو دياريه والراديو مقل موجوده كعقابنا FM بقول تضبع لبع تضبع وحاد كلوسي توصل نوغل سعطان اما نقدر جيسن كرتان انتر FM لطينو اما اعلد عن فيسبوك وكلان معي ومقل راديو فيسبوك dagaystayaal intaan dib u kulmi doono waan igoo mahadoo idin leh sida ay nabadgelyo